maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 11 Abriil 2019 ayaa waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 1990aad ee kasoo wareegtay maalinkii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo taliyaha ciidanka xoogga dalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka Soomaaliya saraakiisha kala duwan ee ciidanka ururka weynka qaranka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ugu horeen ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyay mas'uuliyiinta kala ah taliyaha ciidanka xoogga dalka mudane daahir aadan cilmiin dhaqarshe gudoomiyaha ururka weynka qaranka Soomaaliyeed marwo batuula sheekh axmed gaballe iyagoo u hambalyeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuna dhiirigeliyay shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waxaa sharaf weyn noo ah inaan naga soo qayb gashaan munaasabadan maanta aan u dabaaldegayno sanad guuriga 1990aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya runtii waa maalin weyn oo aad iyo aad qiimo u leh ummadda Soomaaliyeed mudan in la xuso ujeedada abuuritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga lahaa waxay ahayd in la helo awood ilaalisa difaacda qaranimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhowrtana mataqaan wax kasta oo ka imaan kara dibadda iyo gudaha xuduudka ay Soomaalidu degto haddaan wax yar ka taabto muddadii ciidanka xoogga dalka soo jiritaankiisa ahayd soo jirmarkii oo ahaa soo jiritaankiisa wuxuu lahaa awood aad iyo aad u weyn oo xuduud muuqata ka muuqata Afrika waxaana qayb libaax la ka qaatay oo aad iyo aad aan la kiri karin xoreyntii wadamadii Afrikaanka ahaa ee weli gacanta gumaysiga ka soo haray sidii ay isku xoreyn lahaayeen hase yeeshee nasiib darro waxa ah in burburkii maxaa ku raadaa dawladda dhex ku yimid uu saameyn weyn ku yeeshay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uuna keenayna in awooddiisa weeqanto aqafkii uu lahaana ay shacabka gacanta u galaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu ku guuleystay hawlgallo mudan madaxweyne qorsheysan oo lagu fulinayay keligiis taasoo sadiga ahaa laga lahaa ahayd in loo abuuro ciidanka kalsooni uu asagu keligiis wax ku fulin karo waxaana markhaati ka tihiin ciidanka inuu fuliyay keligiis badbaadawan badbaado 2 shabeellawan iyo badbaado 3 oo haddaba uu gacanta ku hayo kuna jiro taasoo markasta dhisaysa askariga Soomaad moralkiisa dhiirina gelinaysa inuu fulin karo wax mataqaana asagoo nin la kaasha maanta waxay ii tahay farxad weyn anigoo ku hadlaya magaca haweenaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa ku nool inaan ka soo qayb galno xafladda loogu dabaaldegayo sanad guurada 1990aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ma jecla gabdhuhu inay sheegaan da'dooda laakiin hal sano ka weynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay baan mahadaa iska leh xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradiisa 1990aad dhammaan taliyayaasha taliyaha ciidanka saraakiisha sare iyo korneelada ciidamada qalabka sida hay'adaheedu maareeyay sabu kala sareeyaan anigoo aan maareeyay ku wada fogaanaynin iyo xaasaskooda maalintan oo ku soo aaday maalin qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed maalin ay ka guuleysanayso cadawgeeda maalin ay u dhawaatay dhinaca sharafka iyo dawladnimada iyo madaxbanaanideeda maalin ay tusayso adduunka inay Soomaaliya ku jirto dib u kabasho ayna rabto inay ka maaranto kaalmo ee iyadu ay iskuga filaato dhinacyada difaaceeda cirka iyo dhulka iyo badda ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabada soo xiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo waxa uuna u hambalyeeyay dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tayada ciidanka inaan ogaano iyo tirada ciidanka si aan u qaabeyno oo aan u abaabulno dagaalgalintooda iyo hawlgalkooda tirakoobku waxa weeye in ciidanka aan haysan uu sax yahay waa ogtihiin labadii sano la soo dhaafay waxaan ku guuleysanay oo xaqiiqa ah waxa horeys loo soo marayna ma ahayn inaan ciidanka xuquuqdooda siino haba iska yaraadaba oo ay joogto noqoto maalintaas aan bilaawnay inaan siino xuquuqda ciidanka waxaan ku bilaawnay inaan raahno ha la sameeyo tirakoob sax ha la sameeyo biometric ha la sameeyo xaqiiqatan si kasta ahaato aad iyo aad ayaan ugu adkaatay maxaa yeelay tirakoobku waa isbeddel isbeddelkuna wax sahlan maaha dadku ma jecla isbeddel ilaahay hadda wuxuu nagu guuleeyay
culays walba iyo dhib walba naga soo gaaro saddexdii bilood ugu dambeysay inaan xaqiijino ciidanka aan haysano tirakoobkooda iyo tiradooda inaan xaqiijisano. Wax walba aan sameynay waa dhici kartaa in siyaalo ka wanaagsan la samayn karay, laakiin waxaan soo jiitamaynay muddo laba sano ah sidii ciidanka aan tirakoob sax ah aan ugu samayn lahayn, oo maalin walba iyo bil walbaba aan dib u dhigaynay ama siyaalo kale loo qaataa ama ciidanku maxaan ku raahdaa u gadoodaa.